wararka ka imaanaya tuulada habi fley oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada kepton ee caasimada dalka koonfur afrika ayaa waxay ku waramayaan in saacadihii ina weedaartay lagu dilay laba muwaadin oo soomaaliyeed islamarkaana dhallinyaro aha kuwaa oo ka ganacsanaya halkaasi dilka muwaadiniintan ayaa waxaa geystay koox burcad koonfur afrikaana oo weeraray muwaadiniinta iyooo ku sugan goob ganacsi isla markaana ay rasaas oodda kaga qaadeen taasi oo keentay in labada dhallinyaro ee muwaadiniinta soomaaliyeed ah halkaasi ay ku ruuxbacaan labada muwaadin ee lagu dilay deegaanka habi faley ee keebton hoostagta ayaa magacyadooda lagu kala sheegay allaha Ma kala ka u naxariistay cabdiqaadir macalin maareeye iyo sidoo kale xasan xamud jaras oo labaduba ahaa laba dhalinyaro booliiska dalka koonfur afrika oo gaaray goobta uu falka ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen in baaritaano ay ku hayaan cidda falkaasi geysatay inkastoo tiro ka dhowr jeer ah dhallinyaro soomaaliyeed oo ku ganacsada so e dalkaasi koonfur afrika goobihii e lagu dilay ay tageen booliska koonfur afrikaanka hase yeeshee ilaa iyo imikadan ma jirta wax jabaab ama falcelin ay ka sameeyeen hase ahaatee dalka koonfur afrika ayaa waxaa ku soo badanaya dilalka muwaadiniinta soomaaliyeed ee loogu geysanayo gudaha dalkaas waxaana geysta burcad u dhalatay dalkaasi koonfur afrika ee doonaya inay dhacaan goobaha ganacsi ee ay soomaalida ku leeyihiin halkaasi mana jirta ilaa iyo haatan tallaabo ay qaadatay dowladda soomaaliya iyadoo dhowar jeer oo kala dugan baaqyo ay ka soo baxeen muwaadiniinta ku sugan dalkaasi koonfur afrika si wax looga qabto amuurta iyo dhibaatada ku haysata dalkaasi koonfur afrika cabduqaadir maxamed c b a t v magaalada muqdisho